الشركة اللي اسمها عصرقة البركة كونستراكشن كامباني وكمد شركتها وقوة وين سومالي لان ونكبو غني اسم وين وعصري ويكفلون يسو برتمها سوق مقالات هرقيسة ايا كور بحسي حالات دا اسمها سي يسيدو كلي وقت غلا اساسي الشركة ايا وحاي اسم يالكلا دوان كقم فلسي قودهان سومالي لان يضون هالكاسيان وكلا كلا ني الملكي لها أنا أساسا شركة البركة كونستراكشن كومباني انجينير علي عمر وقورينا نويديني وقت الله أساس الشركة داري أي وحا ويري شركة ده وحنا أساسني كلي وحنا أساسني مدوي مكان فلين اللي بيطبع سنضاد أي شقيني سي مركز سوا تيدي ده مرور بكربا نقاطنا سنة كستوا وحنا سمعنا نوح كدوان بأي سنة كهوري waxa duwan soo saaro qodadkan dhiseyna ka duwan iyo buildina ka qurux badan say mar walba shaqada hore ugu marto marka alxamdulillah ma meel faa'iido maraysa dhanka kale engineer Cali Umar ayaa ka warbixiyay dhismahan oo wado isagoo oo dhan ka sii foogan foogan waxa leh nilaada Cali gobnimo magaciisa waxa leh Cali Business Center ee saadarkiisa waa kan oo togdheer buu ku yaalaa maanta waxaan ku jiraa shubkii labaad baan ku jiraa ee sagada labaad ee aan ku jiraa sidaa darteed markaan dabar bixin qaasiyo tir ismaal fara badan wadnaan magaalada ka dhisayna waxaan dadka shirkada ismaal barka kuna sarax shaban nahay waxaanu de wadnaa oo shaqooyin kale wadnaa ismaal fara badan oo qaar casri ah oo bnaa sidii dambe kuwa yar yar kuwa waaweyn bariishada wax kasto de shirkada ismaal ay leedahay baan ka shaqeyna runtiina waxaan u dadaalaa si aad iyo aad aan macmiisheeda iyo customer-ka iyaga waxa aan magtay uga farxino waxaan wadnaa shaqo ballaaran oo argisoon ka shaqeyna برباره ونخش شقينا، لاس عنات ما نخش شقينا، برع نخش شقينا، جيبي لي من مكفرنا في سدي لايك ديكو، بدي لهم كنا جارسيو، مركز دوا شركة بلارون وكم ده شركة هذا الكا ده واحد لسه. وقدم بنتي انجينير علي عمر ملكي لها اساسا شركة اسمها عصرية البركة كونستراكشن كامباني ايا فرين ودي راي لما المعميشي شايدت كتشالين هلان هذا اسمه يالتيل او عصرية وحانو يري waxaan farayaa dadka customer-ka nala soo xiriira iyo kuwa nala soo xiriirin ba kulli anagu waxaanu shirkada isma sida ka wareysan aad iyo aad baan u ilaalinaa inay dalka horumarkiisa ka qayb qaadato wax lagu faalo mustaqbalka inaan dhisno wax maanta ku muuqda ma fiicna laakiin wax mustaqbalka lagu faano ayaa haddaanu sii noolaanay haddii kaleba ayaanu dhisaynaa waxaan aad iyo aad ka rajaynayaa si fiican nala soo xiriiraan anaguna aan wax tayo u badan tayadu fiican tahay bilicdeedu fiican tahay aanu idinla soo moogtay aanu idin dhisno shirkadda albaraka constraction company ayaa badiba lagu tilmaamaa inay ka mid tahay shirkadaha ugu tayada iyo dhismaha casrisan ee guud ahaan somaliland iyadoona ayay fulisay dhismayaal kala duwan oo isugu jira bangalooyin fooqaq iyo welibana bariishyo oo sidoo kale shirkaddani ayaa waxay hirgelisay goobo santara oo iyagu casriya yaxye sheekh ismaaciil telefishinka kelsan magaalada hargeysa